السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتم معنا وانا اكسد الهانتي مردقة ستايل يضاو ذا الكستو دو هذا وروح الدلقة يدافع عالم كان نقصه قاري وركا سويدي كيمان يستوديو قدا عدو عدو كيس تقاتلون تكيد لقى السنسان موجودة اف ام سديد سديد دبع سديد يتلفشك عالم قدر وشتي في وركا نوحيد يسوك تبني وانا محمد قليدا وركا اقود دور كورونا وحا كميدا مامل كيس سيقاتمو اوور صحافتات كسو صاري ارمها عيدا مدا يهوف كمقالوين كل الله دحمارو كايد كوكو بناي عيدن كبوليس كيس سيقاتمو او سيو قاري عاصمة الله سعانود وستير كوحوين كوزير دور ففينتا صومالي عد رحمن العدالة او بغضي حارون تهيداه يدقن كصومالي دي منيسوتا وراركا عالم كنو بحاقو ووين حسب الله ومانتا كنتا لكوكور عدا إسرائيل واتا انتا سيو حايا هان قطبة دي وركي نقووين هاتا نكسو دوادا قطبة دا سيو قطبة كلو فافاسن مامل كيسي سيقاتمو اوور صحافتات كسو صاري ارمها عيد مدا يهوبك مقالو ينك لالا دحمارو بسم الله الرحمن الرحيم اوور صحافتات مانتو اي تاريخ دو تاي سقال كبشة تبناد يلا بدا كوني افر يلا باتنك وحاكونا نان عادي هاي نسيقو يميد قولها فولينتا اي مامل كيسي سيقاتمو كونان كاسو لقاقا الرنسان اي ارمها لحريرا امنقا اي دفاع مامل كيسي سيقاتمو هذا بقولوه يساقو اتح قلين اي مهيمت دا اي لايه دا هاي اتكين تنمت قلية دا اي حسي اللوني دا وحاو صو صاري قو انا دهوس كو حسن لمبركو مامل كيسي سيقاتمو وحاو لي هاي اوكلي عيدان كدراوشتا عيدان كنبت سوبيدا عيدان كبوليسكا اي عيدان كاسلوبتا لمبر لبو ما جيرتو عيد ان هاين افرتا عيدان او هوب كو دحايسان كرتا لغنا او غول يهاي مامول كيس سي خاتمو لمبر 3 يدو لغا دوليو برنامجكا حكمينتا هوبكا وحا لا فريا عيدمدا اس سي خاتمو ان ان وخوب الا لا دحمر كيرين مغالوينكا عيد ان شرعو هايسان لمبر 4 دمان شعب وينها مامول كيس سي خاتمو وحا لا فريا ان اي كلا شقيان لامها امنيغا غودشدا واجباتكودا لمبر 5 مامول كيس سي خاتمو waxaa ka go'an sugida amniga iyo difaaca dadka iyo deegaanada SSC Khartoum maadsanidii gaadidka ugu badnaa ciidanka booliska SSC Khartoum oo soo gaaray caasimadda Las Anod xaqul weyn ah in isalqaankii ganacsatada ee Rees Khartoum feeski labaad ay maanta keenay baabuurtii qabaalada ahaa ee lagu talagalay amniga iyo caasimadda iyo maamulka lagu shaqeeyo hore waxa uu yimid dadka warqabtay barbogsadii oo feeski kowaad ahaa maanta waa qabaaladii intii horeysay waxay roos soo socday feeski afraad iyo kishaarad waxa xusid mudan dadkii dhiyay deeqdan oo ah ganacsato iyo dadkii helbeledka ah guul weyn ayaynu gaarnay xilqaan ah intii waxaan bulshada ku baraarujinayaa markay hawshan noo dhamaato waxaanu sigoon doonaa madal lagu wareejinayo gaadiidka intuu tirayay ah oo dhan lagu soo xisaab celin doona wax loo yaqaan gudidii iyo shaqada ay soo qabatay isaga wuxuu dhaceen oo dhan inay ka warbixiyaan inta waxaan ku darayaan idulba wixdayda qurxisata maamulkeena iyo waxa loo yaqaan madaniyiinteena iyo deegaankeena inagu aanu qurxisano wixii hadii aad lagu fiirsan dhaliil uun bay keenaan marka waxaan oo balanaa wax qabsi iyo horumar inaan la isku mashquulin oo qof walba bulshada meesha kaga adantahay ay ku aado ee waxa loo yaqaan ficil iyo wax qabsina insha Allah ta'ala in bulshada noo horseen waxaan mahadgaar u jeedinayaa marka koowaad maamulka Puntland oo naga shaqeeyay in isalqaanka bulshada iyo maamulka ay si khaato inay sanada ay u baahan yihiin ciidan ay kala soo degaan degada boosaaso dadkana waa ruuxo tashil baa loo sheegay waxa la lahaa maamulku wuxuu ku dhigan yahay ciidamada gaadiidka amniga lagu sala galay shaqo iyo iswaa iyo waxa loo yaqaan marxalada jiray uu baa hawsha u raagtay wax cilado baabuurta haysatay ma jirin tulweynaha waxa leeyahay iyo waxa loo yaqaan maamulada yaan hadalada caadi fadhiga isu dhaxmarin ee wada shaqeynayaan dirisna waa yihiin waxa qabsi wax cun oo yeelan doonaan hadii la haydmo taas waa intaas aan leeyahay jeer reesi wax leeyahay wa feeski labaad dadka inta wax bixiyeen waa masan yihiin inta wax ku dhinaayaan wax leenaa waa aragtay shaqadu inay socoto hore isaga soo xaraya xoolahi maadaama listigaan ugu cantaa ku hayno iyo waxa balan qaadeen si dhaqsa insha Allah ta'ala si feeska afraad ka shanaadba ay noogu hirgalaan wasiir ku xigeenka wasaaradda warfafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale oo booqday xarunta hidaha dhaqanka Soomaalida ee Minnesota ay taagan yihiin qaybtana qaybti diinta weeyaan looxyadii quraanka lagu dhigay weesadii loox quraankii kitaabadii maashaallah wixii oo dhan oo sidii wax ugu baran jireen dadku diinteeni dareen aqal Soomaaligi dadkii xagga kana waa kan dharkoodii qolyaha kana sida dharka u qaataan aqal Soomaaligi gudaha ahay soo Soomaali soo arfaya Soomaali kana waa rasmi hadda
كان واقل صومالي يوسيس وعرفه ايه وحال يقرأ مركان كان هيه هوش بضم فينوستي هي وزير آدي آد أيانو كوقف رح صرنا هاي إماتن كأد ما وقتمي من الصورة حفلة دينا أدنى قلصة وقايب كشي نقونا ديري قليسي وشغادي آنو سنلوات قابتين مث كوين باترا هادن بات قابان قاباني اسمانا لهين وإنانو ليفل كاقارسي سنة هاي آدي آد أيانو إذن كوم بهاد نغينا ديري قلين تأدن سي ديري قليسين هاوشة وح بدن بانسو ودني سنة كي كوبيو طبناد وي انتان حفلة ده هادقينا وحكوه الرئي صدح سنوان ألابت أورورينا يي وان ميلنا نوفرين لكن انتي آن ميل نوفرين دو ألابت نو إيمانيسي او آنو دادك الدلحيس ككوي مادة آن توسيني داقن كالصوماليد إيا تاريخ دا الصوماليد ميشان كسو تشيدنو سي آين وحنو قبرتان تشاليات دا أقوب اللادين اي من السوردان صوماليد هل كان يكون نوشاي ما دام أي كل نشهاي إس أفجرن شوابا نكبرنا إنه كدعه سي أي سو أفجرتان أو أي دقن كيجا أوبرتان أو وح أنو سمين إنه أنا علت كلو أرق إيو إن أنو يجا وح سكلو أرقنو إن دقن كيجي تهيبا نكدر دعنا إسكول هذا نوي ماذا أو تور نوي ماذا عد كست أو ربط إني متحف كأما دقن سومالي ربط إني وقاتو حرم تاسيت ماذا تاريخ دودي بانو قشي كينا هذا موذي قاري كارو قيب كالا حقا رينا كسي حكتا قيبه هولها نكفلونيني وحقا كاليويان وقت كالا إن شاء الله أيام تاي آدي دونا مركا آدي آد بادوغو مهات سنتاي إماتن كاد نوغو تمي إيا ديري قلين تاعد نسير ديري قليسي وحانو إن شاء الله بإذن الله كود دادالينا إنانو طلابة دي آنو هراء وقادني آنو كسي حوتنو أو آنو إنتي إنك بادن إيا دادال aanu qabanno annagu la kaashanayno community-ga Soomaaliyeed ee Minnesota jooga community-ga Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka ku nool oo jooga iyo annagu la kaashan doono biidnila wixii markaa nagu adkaada waxa runtii farxad aad iyo aad weyn ah wixii aad iga sheekeynaysay maalmihii la soo dhaafay ee hawlaha ee aad soo qabatay maanta inaad ayadoo ficil aan kor keentay ma filaynin runtii meel iskadaaf Soomaaliya ka baxsan hatta Soomaaliya gudaheeda in goob sidaan oo kale loogu soo ururiyay qalabkii dhaqanka Soomaaliyeed iyo agabkii Soomaali taariikhdeeda iyo dhaqankeedii oo madnimadeeda ka hadlayay in aan arki doono meel noocaan oo kale ta wax maskaxdeena ka weyn ay noqotay waxaad meeshaan ugu tustay qalabkii rasmiga ahaa oo aan ahayn wax la koobiyay ee ah kii rasmiga ahaa ee Soomaaliya isticmaalaysay kii lagu seexan jiray iyo kii wax lagu cunay jiray iyo kii lagu ciyaari jiray iyo kii lagu labisan jiray iyo kii loo hoyeen jiray ama ma aragtay dadku ay ku noolaayeen inaad intaas oo waqti inta gelisay oo Soomaaliya ka keentay aad meeshaan isugu keentay waxay ka weyn tahay oo ay ka fog tahay filashadeenni iyo waxa aan rajaynayno maskaxdeena ku jirta runtii ummada Soomaaliyeed ayaa ku abaalgudi doonta taariikhda waxaad qabatay sheegi doonta dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed jiilasha ah ee fursad u heli doona inay waxan bartaan ayaa sheegi doona waxa ay taariikh Hizbullah gantaal ku garacday Israa'il dagaalyahanada Hizbullah ayaa maanta gantaal ku weeraray Israa'il ayagoo sidoo kale sheegay inay fashiliyeen duulaanka dhulka maalin ka dib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ka degay in Lubnaan ay wajahi karto burbur la mid ah kii Qasa Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu arbacada la hadlo madaxweynaha Mareykanka John Biden jawaabta Israa'il ka bixin lahayd weerarka gantaalaha Iran ee isbuuc hore ku qaaday sida ay ku warantay warbaahinta Axios ee Mareykanka oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ah Hizbullah ayaa sheegtay inay iska caabiyeen laba isku day oo Israa'il ku doonaysay inay ku soo jabiso xuduudaha iyadoo adeegsatay gantaalaha ridada dhaadheer iyo inay dagaal dhulka la gashay iskarta Israa'il Israa'il waxay sheegtay inay difaaceed cirka ay ka hortageen laba gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan iyadoo sireenka digniinta laga maqalay aaga ka sare ee koonfurta Haifa talaadada militariga wuxuu sheegay in Hizbullah ay 180 gantaal ku soo rideen Israa'il gaar ahaan agaarka Haifa iyadoo Israa'il ay ku dhisay duulaanka dhulka ee ka wada xeebaha koonfureed ee Lubnaan digniinta culays Netanyahu ayaa timid sanadii maalin kadib markii Israa'il ay bilowday dagaalka ka dhanka kooxda Hamas ee isku xulufada yihiin Hizbullah waxaad haysataa fursad aad ku badbaadiso Lubnaan ka hor inta aysan ku dhicin godka dagaal dheer oo ku horseedi doona burbur iyo silic la mid ah midka lagu garaaco Qasa ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Israa'il waxaan leenahay dadka reer Lubnaano balkiina ka xoray Hizbullah si dagaalka loo soo afjaro ayuu sidoo kale raaciyay
يدا إسرائيل حماس كلا دقالما سوقسة وحايسيد وكلادون سائين يسوكتو حدودها وقويقة سيأوغو وقلاتو طبنان كون إسرائيلين أو كبرا كاعد دقالك حدودها إنا كسو اللابتان قريو هودة حماس يحسب الله يلابد ببعاد كون مراي إنا سيوة دونان ويرهدو ده يدا كوح يغانك هقامية حسب الله نعيم غاسم وتلادة دي شاقين كوح دا أي ميد أن سورتقلين أهين كردق دونتو إسرائيليين تاكسو اللابن دونان وقويقة إسرائيل iyo xoojisay duqeymaha ka dhanka meelaha ay ku xoogan yihiin Hizbullah iyo Lubnaan tan iyo 23 December taas oo horseeday dhimashada 1,500 qof oo ay naqaan in ka badan milyan inta badan weerarada ayaa lagu bartilmaameeyay sida koonfurta iyo bariga Lubnaan iyo sidoo kale koonfurta Beirut militariga Israa'il ayaa sheegay in talaadada inay ballaarinayaan weerarkooda Hizbullah ayaa sheegtay inay dib u celiyeen ciidamada Israa'il oo kasoo galay gadaasha dambe meel ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta qaramada midoobay ee tuulada Lebanon ee koonfurta xuduuda ku xogeenka hoggaamiyaha Hizbullah ayaa sheegay in kastoo Israa'il la duqeymo xanuun leh ku garaacday haddana hoggaanka kooxdu uu nidaamsan yahay awoodda ciidanka ay wanaagsan tahay daawadayaashii qiimaha qadarinta naga wada mudano intaas aan ku soo gabagabeynaa waruuxa dalka ee daafaca caalamka naga soo gaaray warkaas oo idin ka imaanaya studio-ga idaacadda codkeysii qaatimo inta warkaa wada ku jira waxaad isku gudbinayaa aniga Maxamed Galeyda wa idaacadda codkeysii qaatimo ee Bahadir Wish TV isku duubnaad leh intaan barnaamijka labada ku kulmaan waxaan kaga tagnaa sidaasi nabadgelyo salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.